anagu ma hayno rekoodkii dumarka dahabka laga furay, caruurta nusaaca laga qaaday, anagu ma hayno rekoodkeega. Laakiin lacagta mashruuca ku baxday aanu haynaa waa 22 million weeyahay. Waayahay. Markaan compare gareyno labadii sanadood ee anagu aanu hawshan gacanta ku haynay, 18-kii February 2018-kii ayaa mashruucan dib aanu ugu bilownay. Mashruuca waxaan ugu nimid isagoo markaa dhisan 4.9 kilometer. Markaa 7 kilometer waxaa dhisay wasiirkii iga horreeyey ee Cali Mareexaan baa dhisay oo kooxdii muddo yara 7 kilometer buu dhisay, isaguna 4 kilometer buu dhisay. Wuxuu Cali ku guuleystay inuu sameeyo waxa la yidhaahdo dhammaan wadada surveygeygii iyo formationkeygii iyo subgradekeygii wadada oo dhan. Wana isku waqtina waxa welibana waqti wuxuu ku beegmay isagu ay ahayd waqti kambeyn oo muddo 7 bilood ku dhawaad shirac isugu taagnaa. Anagu 2 sanadood waxaanu dhisnay 1 kilometer, 101 kilometer baanu dhisnay. Lacagta nagaga baxday mashruuca 101 kilometerka kumbaarihiisa maan doonaa inaan isbarbar dhigno waa 8 million iyo 800 dadaa 2 sanadood, waana 101 kilometer. 2020-ka waxaa harsanaa 15 kilometer baa harsanaa markii bilowgii 2020-ka. Iminka waxaan waxba laga qabanin, waana weli gaarin gacantayadu waxa weeye 83 kilometer. Waxaa kaloo noo suurtagalay 2 sanadood 2030 Irish Bridge, isagu wuxuu dhisay Irish Bridge dhisay waxay ahaayeen 3, anagu waxaa noo suurtagalay 2030 Irish Bridge. Waxaa kale oo noo suurtagalay inaan soo iibinay 2,000 Halford Bridges, 17 container bay ahaayeen. Umalayn waayo goladiina saxaafadu inaad ka wahaysaan 17 container. Lacagta ku baxday waxay 900,000 ugudida qandaraasada qaranka ayaa baahisay. Iminkana maa dhowtoole waxaa ku guuleystay kambanigii dhisaayey, maadaama ay u baahan tahay farsamo iyo xirxiris. Intaas waa hawlqabadkii. Waxaanu samaynaynaa kumbaarihiisan baynu isku dabar dhigana waxa la odhan doonaa lacagta qalabbaa la geliyey muddada 2 sanadood. Qalabkii meesha 2 sanadood uu geliyey mas-uulkaasi waan jecelay inaan halkan ka qoro aan ka xuso. Tirada guud ee machinariska qalabka wax lagu dhiso waa 84 2 sanood intaanu keenay anagu. Marka laga reebo 8 gaadhi oo hay-ada naga soo galay waa 4. Muddada 2 sanadooda mas-uulkaasi 15 mishinari buu keenay, 15 ayuu keenay. Haddaan tafaasiil idinka siiyo waa iskarugooyinka waaweyn 11 baan anagu keenay, isagu 4 buu keenay. Iskarugooyinka yaryar 4 baanu keenay, waxba buu keenin. Grade risk waa garanaa saamaan malaynaya, 3 baanu keenay, 2 buu keenay isagu. Bulldozer risk 3 baanu keenay, 2 waanu kicinay oo meelaha ka soo qaadnay, isagu xabad buu keenay, xabadana anigu uguma anima mashruuca iyadoo taala. Reel labiska 2 keenay, aniguna 2 keenay. Hooyadaha biyaha 3 baanu keenay, mid buu keenay. Hooyadaha shidaalka oo waxba mashruuca gaadiidka ma socdaan, 4 baanu keenay, isagu waxba ma keenin. Waa jira workshop gaadiidka maadaama uu 99 machinery yahay, wuxuu baahan yahay workshop soconaya. Hal baanu keenay, ugumaanu iman. Stone crushers makarashada waaweyn ee dhagax burburiya waxaanu keenay 2. Isaga waxaanu sheegi karaa baa la keenay gacanta lagu gurguray, aan shaqaynin oo gacanta lagu gurayay waxba aan soo saaraynin. Marka waxaanu tilmaami karnaa maaha booyadaha daamirka, mid baanu keenay, mid buu keenay. Guryaha shaqaalaha 4 baanu keenay, waxba ma keenin. Gaadiidka kale 8 weeyaan ee shaqaalaha qaada, isagu 2 keenay. Wiil load riska 2 xabo keenay, anigu waxba maan keenin wiil load riska. Markaa tirada guud haddaan odhan lahayn qalab baa ku baxay lacagtaas, taan oran lahan qalab baa ku baxay oon xisaabin lahayn. Laakiin 15 machinery uu keenay, anigu dhistay 4 machinery. Runtii ma jeeli, waxaanu samaynay 5 kaam ayaanu dhisnay. 5 kaam baa jira, machinery ay ka shaqeeyaan
ay ka shaqeeyaan mashruuca looga shaqeeya waa saddex meelood howlqabada iyo isla laba kaam meel hal kaam iyo hal karasharadu meesha yaalaan ayuu sameeyey runtii shay kasta wuxuu leeyahay qiimeyn value for money ah anoo maarko meesha la xijeelayna ka jirtay waa isleeyahay mashruuc soo xirmay dacwad waxta wax samaynaysa dacwad halkay macal ku baratay macal lagu baqtidaa mashruuc afartanka milyan ee waran jira afartan milyan baan haystaa ee afartan jir baan hay horta halka laga qaato waa halkan anigu laba shay baan codsanaya hadduu maanta miidiya iga maqlaayo laba shay miidiyana maraga ka noqdaa goobta aanu tagno dhulkiina uu jooga dhulkii ma guurin uu joogaa shaqaal inuu joogaa qodob kaan waan codsanaya hadduu diyaar u yahay dhammaantiina waan ku marti qaadayna inaad tagno meesha qodobka labaad waxaan codsan lahayn in labadooda hantidhowrna la geliyo hadduu diyaar u yahay labadeedaba hantidhowr markaa kaayaga lexjeela ka qaba iyo kaayaga tuugnimo kula dhex jiray meesha waxaa caddayn doona weli ma hantidhowr kaan ahayn hantidhowrka dowladda kulad madax bannaan waxaa jira imka dhowr konton hay-adood oo madax bannaan oo hantidhowr marka hadduu diyaar u yahay anagu diyaar baan u nahay waxyaaba cajiibka ah bilaadanku markuu mas-uul yahay ummadda wuxuu sheegayaa wax qurux badan inay noqoto laba malgana kaa buraya ummadda ku dhegaysanaysa kuna laba boqol oo aqoonyahan baad hor fadhida mashruucaasi waa laba boqol iyo toddobaatan afar kilomitir laba kun iyo shan iyo tobankii bishii tobnaad lix iyo tobankii gibis casiri afar iyo labaatan kilomitir baa markaa dhisnaa malaabix ismuutiyiin ay afar iyo labaatan kaa laba boqol afartan kilomitir u noqdee laba boqol iyo konton kilomitir baa dhisnaa sideebay markaas suurtagal u tahay laba kun iyo lix iyo tobankan mashruucaas ku dhammaado laba kun iyo shan iyo tobankii bishii tobnaad uu saasilay laba kun iyo lix iyo tobankan laba boqol baa kaa dhisnaa macnihi waxa uu been gaaban weeyaan runtii qofku bilaabanku inaanu xishoodo ayaa fiican dad scolarisa dad aqoonyahaan rag badan imika halkan jooga waxaan ogahay inay shalay ka yimaadeen ama wiiki horeba ka yimaadeen odada ceerbaado horena ay u mari jireen waxaa intaa maanta leh oo leh waa beenta dhammaan dadka reer sinaag waxaa laga yaabaa dadka qurbaha jooga ama dadka gilbeys jooga inaanay ka warhaynin maanta waxaan garayaa in ka badan konton qof oo konton kun oo qof oo ku nool gobolka sinaag inay leeyihiin waa beenta been baanad umadda u sheegtay waxaa kaloo aan doonayaa inaan idin caddeeyo nidaam baa jira oo daily report ah weekly report ah oo bilaa habeen kasta reportka mashruuca waan hela wax documentation ah oo ninkaa kala wareegna mashruucaas documentation hal documentation oo laga hayaa ma jirto maanta haddaan anagu ka tagno halkaa waxay dabadeeda ka muuqdo idinkaan idin qaybin doonaa halkan ka bilowna waddada inta imka gacanta lagu hayo intaas waa intaanan waxba ka qabanin waana dila wadaagnay wadaa mashruuca wadada ceerbaad intaa greenka ahi waa intaa dhammaystiran greenka intaa buluuga ahi waxa weeye waa inta boqolkiiba sagaashan dhammaystiran ee daamirkan u baahan intaas baa imka markaa idiin muuqata intaas waxaan u malaynaya documentation ka dhammaantii wada haysataan in laydii qaybiy aan u malaynaya intaas ayuunba hadhay kan waxa weeye waa master map ay imika ay leedahay mashruuca wadada ceer gaaban waxaa kaloon doonayaa inaan u sheego dowladda hore iyo dowladda mood oo xisbiga kulmiye waxay qabtaanna waan ku wada faanaynaa dowladda hore saddex sano markii joogtay bay mashruuca wadada ceer gaaba bilowday anigu halka waxaan idka ballan qaadaynaa markaan saddex jirsano inaan bilaabi doonno mashruuca wadada hargeysa oodweyne iyo burco waa ballan insha allah haddaa la ka dhigo waxaa kaloon doonayaa inaan caddeeyo kolay muddo laba sannadood mutixiraadka aygi noo haray waxaan ku rajo weyna shan sannadood kale inaan ku darsan doono marka aanba ha tahriibo bedelka ha joogo insha allah haddaa la ka dhigo waad mahadsantihi wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala mashruuca ceergaabo wadada shacabku si weyn bay